كمان إنكو هو الدون إن إن ترى ضوء بدني أي دور الشدة إن شاء الله عضيسه وحفرها هو إن ترى ضوء بدني أي كارك قادته. كوميشنكا دورشو إنكا سوماليلان أيا كودا واقي تريدا قودة إستوان جليسي إي قادان دونتا كاركا عد بحينتا سوماليلان دوميا كوميشنكا دورشو إنكا سوماليلان موسى حسن يوسف أيا كهالي سادح دا قبال إي وچيكا كوباد إي كار غايبن توكا بلاوميسو كوبي يسود دون كمي تاسو أسو عندون تمودو طبان مالمودا سي أي نو حوكتا وكالا قادان نو هاوشي عسليد إي نو صوغالي إي هايد إي نو ديوان جلي نو موادنين تا سوماليلان هدونا اينو دوني نمر كنو كاركنو قيبنو اني عضيان او اي قتان حقو ذا دستوري ده فوركن مانتا اينو هلكن وچوغنو وحوكد عيا دمان صدح ده قبل ده محوها وچيغ كوباد اي كار قيبنتو اي كبلاب مي دونتو كوبيو صدن كمي او سعون اي طوان مالموت او اسكو بيحي سهدير اي كدهو وچيغا كوباد او صوحر ميا سغالكا جون صدح ذا قبل او كبلا ميانا وحاوية قبل كان اوضل قبل كالساحل ايا قبل كالسناق وحاينو بدوني انها ديلا يكادغو كوبيا صدن كمي صدح ذا قبل مسوليين تو ذا هير قبل هير دقمو ايو دانيال كستا انا كغيب غاتان سيدي كاركا لو قيبين لها هديلا يكادغو صدح ذا قبل الدم بنو حي برامي دونان لبي يتبانكا جون سيدي أنه رب وإعلامني يقولون تبانكا عشو أيي سعون دونان هدي لهي كدغو يقولون حفل ذو ذا دهفور كا وقت قاسم الله سمين دونا فرحاد وين بي نوت هاي إن أنو مان تكسو عسو نو دمان مرتي شرف تكال دوان قبل كان أوضل ولقد دهفور أي حفل دن وحا يدونا بربر سعودة حفل دي قبل كساحل يا قبل كسناك qaab kan aynu u diwaan gelinay muwaadiniinta oo aha diwaan gelintii afraad sida hore loo sheegay ama aanu horeba u baahinay waa qaab aad iyo aad iyo aad u rafaad badan oo muwaadinkana dhib ku ah qarankana dhib ku ah marka waan ku faraxsanahay waan soo dhaweynayaa maayir abdulkariin inaannu ka wada shaqeyno sidii muwaadiniinta loogu fududeyn lahaa in ay isku diwaan geliyaan kaarkoodana si dhib yar ku qaataan laakiin diwaan gelintan oo muddo bilaa aynu diwaan gelinay muwaadiniinteeni oo bilaabantay 28kii December kuna dhamaatay 26kii January sanadkan 2023 maantana Ilaahay mahadii kaararkoodii aynu qaybinayno marka ugu horeysa waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoo ugu dhameeyo kaar qaybinta mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaarkooda qaataan waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo waqti badan baa la galiyay sidii loo diwaan gelin lahaa anaguna saddexdii bilood ee u dambeysay waxaanu waqti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaarkii uu xaq u lahaa goobtii uu iska diwaan geliyay aanu saxno hadhow goobtu ka dooranaya ama doorashada ka codeynaya aanu saxno haddii ilaahay ka dhigo tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaan gelintan marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyay iyo dadka ama goobtii bedeshay ama kaarkii ka lumay waxa weeye 387,647 qof ama kaad ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii ilaahay ka dhigo iyadoo gobolaysan iyo iyadoo degmaysana hadii ilaahay ka dhigo waanu idin la wadaagaynaa waxaanu u baahanahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano si heer gobol iyo heer degmo iyo heer gooba kaararkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon waayo halkii kaad wuxuu inagu joogaa qiimo aad iyo aad qaali u ah oo waqti badan baanu gelinay inaanu macluumaad sax ah muwaadinka ka qaadno waqti badan baanu gelinay inaanu muwaadinka goobta ugu dhow uu ka codeeyo waqti badan baanu gelinay inaanu daabacno kaararkaas hal fariin waan doonayaa inaan dhamaan gaarsiiyo muwaadiniinta Soomaaliland kaarkan aad qaadanaysid ama kaarkii hore doorasho kasta waad ku codeyn kartaa
ما أها أون هل دورشوا أما لبا دورشوا قفكو مركو ديوان قشن يهي او كار كيسا قاتو دورشاك استو دلقا كرد عيسا وكو عوضين كارا هدي لاي كردو مركا كار كاني قيمة وين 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 أيو وقفر ديا قرنكا موادن كانو حسين يا حقوق ديسي وحانو كلو بربر ودنا هدي لاي كردو إن آنو سيستم كي اندها وقفكو كو عوضين يهي أما سيستم كلا هذا آيريس سيستم كي يدنا آنو هير قلين هدي لاي كردو si aynu uga baaqsano qofku haduu kaarku ka lumo oo goobtii codaynta yimaada hadhow systemkaas wuxuu fududeynayaa in qofka la hubiyo inuu yahay qofkan qof hore isu diwaan galiyay xaqna u leh inuu codeeyo waxa jira dad tira aad u yar oo diwaan gelintan isku dayay inay laba jeer codeeyaan dadka dhamaan waanu ka saarnay listada waayo sida xeer ku dhigayo xeer 91 u dhigayo lama aqbalayo ama ma ogola in qofku uu duplicate ama uu halkaar wax ka badan uu ku codeeyo ama uu muxuu aha isku diwaan geliyo shuruucda waynu ka dhareegsanahay anaguna diyaar baanu idilanahay inaan idin qaybino waxaanu jeclaan lahayn muwaadin kasta inuu kaarkiisa uu isagu qaato ee aanu qof kale u qaadin caalamku waynu ogsoonahay maanta hadii baasboorkayga ama dhalashadayda uu qof kale isiraahdo si muxuu aha sharci darro ah u adeegsado xarig dheer buu mutaystaa marka sabab aynu inaguna sharciga u dabcinaa ma jirto sharciga aynu ku dhaqmeynaa hadii ilaahay ka dhigo dadaal baynu gelinaynaa dadkeena muwaadiniinta magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga iyo kuwa xuduudda jooga ee muxuu aha soo gala ee isdiiwaan geliya hadhow noloshoodii iyo xoolahoodii iyo reerahoodii ku noqda in muddada yar ee kooban ay yimaadaan kaarkooda qaataan kaarkooda xafidaan waqtiga doorashadana dabadeed ay yimaadaan codkoodana dhiibtaan hadii ilaahay ka dhigo aad baan ugu fudanay barigii dhaweyd oo muddo 30 maalmood ah diiwaangelintu socotay 7 subaxnimo ilaa 6 galabnimo waxaa jirtay goobo badan oo 6 galabnimo iyadoo waqtiga dhamaaday shaqaalihiina ay taagnaayeen 12 saacadood ama shaqeynayeen aanu sharciga waafajinayo inta kiyuuga dadka ee taagan qaarba ilaa 8 habeenimo 9 habeenimo 10 habeenimo loogu adeegay si muwaadinka kiyuuga galay ee meesha fog uga yimid inuu isdiwaan geliyo aanu u waayin muxuu aha waqtigi xaqiisi marka run ahaantii dhamaan inagoo wada doonayna in tirada ugu badani ay doorashada insha Allah codeyso waxa furaha u ah in tirada ugu badani ay kaararka qaadato kaararkana la xafido hadii Ilaahay ka dhigo waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xirma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa